xogayaha dawladda hoose ee magaalada Burco Cismaan Maxamed Sheikh Cismaan Nuur oo wareysi gaar ah siinayay telefishka caalamiga ah Horyaal TV ayaa sheegay in sanadkan cusub dejiyeen qorshe cusub oo lagu dardargelinayo kor u qaadida bilicda wadooyinka. Xogayaha ayaa sheegay inay sameeyeen shaqaale isugu jira rag iyo haween, kuwaas oo had iyo habeen heegan ugu jira sida uu nadiifin lahaayeen jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah isu socodka bulshada. Sideedabana iminka muddo dheer sida qaalibka way socotay hawsha laamiyadu, waxaanu se sii labanlaabnay oo aanu ku kordhinay halkii ay ragga oo keliya xaari jireen laamiyada. Waxaanu ku darray tiradii ragga tiro leeg oo dumar ah oo aanu marka u aragnay inay iyagu ka sii daacadsan yihiin xagga ragga. Shaqadan lafteeda xaaristana ay ugu hufan yihiin. Qorshaha cusub ee dardargelinta annagaa samaynay, shaqaalahan ka shaqaynaya hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin waa shaqaalihii dowladda hoose ee degmada Burco. Sidoo kalena xogayaha dowladda hoose ee magaalada Burco Cismaan Maxamed Sheikh Cismaan Nuur ayaa tilmaamay inay sanadkan cusub wadaan qorshe lagu xoojinayo inay muwaadiniintu kala shaqeeyaan bilicda magaalada. Waxaana sida qaalibka dhacda ciidda iminka laga xaado laamiyada inay isla markiiba ku soo noqoto. Waxaanu qorshaha doonaynaa laftiisa kale inaanu ku darro maadaama aynu galay sanad cusub, insha allahu tacaala haddii ilaahay raalli ka noqdo, inaanu dadka farsamagaalaha iyo laamiyada kasoo horjeeda hadday yihiin meherada iyo hadday yihiin guryaba in marshabiyadkii 3 mitir ahaa si ay laamiga uga yaraato ciiddu, iyadana dadka aanu insha allahu tacaala kusii wacyigelino oo qof kastoo muwaadini 3 mitir ee marshabiyadka ahaa ee laamiga iyo meheradiisa u dhexaysay quruxda iyo bilixda soo kordhinaysay. Waana dadweynahan waxaan ku codsanaynaa inay isku garab taagaan oo nagala shaqeeyaan bilicda, nadaafadda, wadooyinka, dhinac kasta ay nagala shaqeeyaan. Qashinkii oo laamigii saa loo soo dhigay, muwaadiniinta in badan baanu kala hadalnay, muwaadiniinta wax badan baanu sheegnay. Haddaan la iskaaya garab taaginna gacan keliya waxba qaban mayso. Maahmaha Soomaaliyeedna waxay tiraahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Gaadiidka dowladda hoose maalin uu ka badan yahay ma jiro, waa maalintii ugu farax badanyay maanta. Taqriiban 19 iskarooga ka baxa dowladda hoose gudaheeda subaxii, laamiyadaasi saa ugu dareeraan magaalada Burco. Qashinkaasi diyaar u yihiin gaariga hoonku tumaya muwaadin la sugo oo nala eeg oo nala dhowr magaalada sharafteeda iyo karaamadeeda. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Burco ayaa iyaguna tallaabadani ku bogaadiyay dowladda hoose, iyagoona ugu baaqay inay halkaasi ka sii wadaan. Dowladda hoose dee waa dowladdii dalka u dooranay ee kowsarka ahayd ee maayarada lahayd, habeenkiina waxay u qabtaan dee shaqada way muuqataa. Waayo waxa la yidhi cadceed soo baxday sacab laguma qari karo, way noranaa bilicda iyo quruxda ka soo baxda habeenkii marka la xaado. Waxaan leeyahay dowladda hoose si dadaalo sidaa kasii kordhiya laamiga nadarad arkaysaan. Awal markii hore rag keliya xaari jiray habeenkii, se laakiin iminka dumar baa ku soo biiray oo xaada ay soo dirtay dowladda hoose. Aad baan uga mahadcelinayaa dowladda hoose shaqada fiican ee ay hayso ee ka sintay rag iyo dumarkaba. Waxaan ugu dareynaa kale oo aanu leenahay ha loo sameeyo laamiyada dhirta lagu beero laamiga dhexdiisa, waayo waxay ka qayb qaadanaysaa bilicda magaalada. Habeen walba waa soo maraa anigu xilliyada baabaar 9 barkii dumar badan xaari walba dumarka imika shaqada uu la wareegay oo ku bogaadeynaa aad iyo aad waan baleyeen. Waxaa wadadan la xaadaya habeenkii la cadeeyay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan bulshooyinka Burcana way soo dhaweynayaan in wadada la xaado, de waa sumcaddii wadada iyo magaalada bilicdeedii baa soo baxay oo hagaagiyay. Aad baan ugu mahadcelinayaa maayarkii maayarkiiga iyo dhammaan golaha deegaanka oo dhan. Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, Burco.